habeen wanaagsan dhammaantiinba ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin haysa idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in doorashada dalka ay ku qabsoomayso waqtigii loogu talagalay xilli uu buuq hareeyay maanta furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo sheegay inuu ku fashilmay hoggaaminta waddanka. Wariye Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo muddo ka badan hal sano ku xirnaa magaalada Hargeysa oo maanta dib u helay xorriyadiisa. Laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo sheegay in la dilay madaxii amniyadka Al-Shabaab ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 100 qof oo ku xayirnaa waddanka Hindiya. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay dad ku eedaysnaa dhac ay ka geysanayeen degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir. Iyo kiisaska dadka qaba COVID-19 gudaha waddanka Hindiya oo ka sara maray dadkii uu ku haleelay gudaha Talyaaniga. warbal iyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba habeen wanaagsan waa sabti 6 bisha juun sanadka 2020 cabdulaahi maxamed cali ayaa noo warramaya wamasan tahay xuseen cabdulla maxamed habeen wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorashada dalka ay ku qabsoomayso waqtigii loogu talagalay xilli uu buuq badan hareeyay furitaanka kalfadhiga 7-aad ee baarlamaanka Soomaaliya wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim oo warka soo saaray ayaa soo koobay buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay hadal jeedinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku aadanaa furitaanka kalfadhiga 7-aad ee baarlamaanka Soomaaliya labaarada farista alla farista waxaa la jabinayaa qodob kamid ah dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xirroosada leedihiin alla farista halis ixtiraamo madaxweynaha khudbadiisa waa dastuuri hadaan dastuurka ixtiraamayno madaxweynaha alla ixtiraamo kalfadhiga maanta madaxweynuhu uu furay ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyay oo ay yeeshaan baarlamaanka 7-aad ee Soomaaliya waxaana horyaala ajendooyin waaweyn oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ansixinta dib u eegista dastuurka go'aanka gaarista maqaamka caasimadda iyo sharciga axsaabta badan madaxweynaha Soomaaliya oo kulanka furay ayaa ugu horeyn ka dhawaajiyay in baarlamaanka looga fadhiyo sharciyo waaweyn oo muhiim u ah dalka inay meelmariyaan baarlamaankii ugu wax soo saarka badnaa weliba iyada idinkoo ahaa laba gole inta badan Soomaali khilaafaad kama dhamaado marka aad iyo aad yaan runtii idinka mahadcelinayaa si kastaba ha ahaato weli waxa inoo dhiman inaan dhameystirno sharciyo aad u badan oo aasaas u ah sidii aan ku hanan lahayn kuna gaari lahayn higsigeenna qaranimo madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu faray guddida ka shaqeynaya doorashada in dalka doorashadiisa lagu qabto waqtigii loogu talagalay ayna ku dhacdo si nabad ah si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doorayaan si ay shacabka Soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan waxaan maanta aan u fadhinaa inaan shacabkeena aan ugu bishaaraan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo waxaan u gudubnay xilli muwaadan kasta oo Soomaaliyeed oo si xor ah uu ugu dhiiban doono codkiisa uuna dooran doono madaxda uu doonayo waxaa sidaas awgeed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale guddiga iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ay khuseyso aan ku dhiirigelinayaan ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd
ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo waqtigeeda oo nabad ah haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibada Soomaaliya iyo wadamada deeq bixiyaasha ah inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka ah oo taariikhiga ah haduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sidii gobolka Baraandir loo siin lahaa mataladiisa siyaasadeed oo uu ku yeelanayo aqalka sare. Maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan si aan u muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimada Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaar ah meel gaara iga taalla oo aan ku dhashay oo aan luqluq u aqaano oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimada Muqdisho ay ku yeelato matalaada ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, isu tanaasulna la muujiyo si loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu dalku marayaa marxalad xasaasi ah oo loo baahan yahay in aan gacmaha isqabsanno, hal kale aragtid wanaado, laakiin in la is ixtiraamo si aan uga rumayno higsigeena ahaa ama ahayd in la helo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo mid ah, iyo Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qarannimo. Taas inay noo ahaato astaan qaran weeye. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ka mas'uul ah oo ka shaqeeya xasiloonidaas, haddaydan idinka ahaan lahayn xasilooni dalka kama jirin. Gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana geystooda waxa ay sheegeen in loo baahan yahay horumarinta dalka iyo u shaqeynta bulshada Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaysa duruufaha kala duwan ee haysta. Axmed Maxamed Ibraahim aad ayuu mahadsan yahay warkaas ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo maanta furay kal fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo waxyaabihii laga yiray inuu soo koobay. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha khudbadiisii dastuuriga aheyd uu ka jeediyey furitaanka kal fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya uusan ku soo hadal qaadin dilkii dhalinyarada dhaqaatiirta u badnaa lagu geystay deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale kiiska badda oo markii saddexaad dib loo dhigay waa dacwadda badda ee Kenya ay muranka ay ku gelisay baddeena, arrimahaasi oo la filayay in khudbadiisa uu ku soo hadal qaado. Sidaasoo ay tahay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha waxa ay sheegeen in uu ku fashilmay hoggaaminta dalka. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa eegay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo markii ay ka soo baxeen furitaanka kalfadhiga toddobaad waxay shir jiraayid ku qabteen iridda hore ee xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku fashilmay hoggaaminta dalka iyo wax ka qabashada ammaanka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuldareystay intuu talada dalka hayay in uu xiriir wanaagsan la sameeyo maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanadaasi ayaa waxay kala yihiin Iftiin Xasan Baasto, Sacdiye Muuse iyo Xildhibaan Xasan Yare. Dakhaatiirtii Soomaaliyeed oo la laayo inuu ka jawaabi waayo baddii uu ka hadli waayo baddii Soomaaliyeed oo ilaa maanta cid meel ku sheegta aysan jirin, waxaa nasiib xumo ah dalka inuu ku socdo haadaan ilaa haddana uu damac uu ka qabo in extension ee rajada damba oo damaciisu ku soo celiyo. Waxaan leenahay mudana madaxweynuhu kuma anfacdo arrinta ayda, waa nasiib darro. Maanta dalkii dib u noqday 16-kii meeshii joogay dibad ugu celisay dalkii inta la soo dhowdhowbay. Waxaan leenahay ka waanto inaad extension isku daydo. Khiyaaliga uu ka hadlay aan baarlamaanka uga dhaxistaagtana waxay ahayd madaxweynuhu intii dhibaato taagnaydo 8-dii maxaa la dhahaa ditor oo la dilay uusan ka hadlin mayd, maxaa ugu dambeeya baaldhaa kala sii jiray, kii xataa kama wa hadlin, weli aada kama tacsiyadayn. Wuxuu yiri sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay. Waana ogta in maalin kasta maydka yaala dhalinyarada iyo qof kasta everyday waxa dhacaya. Maanta waxa ugu dambeeyey oo xalay MSS-ka naloo soo diray oo fili Hargeysa intaa la eg la yiri hala yimaado waxay ahayd iskool bulusi oo laga baqay hoobiyayaal. Waddanka nabadiisa horta halkaasay maraysaa. Madaxweynaha wuxuu ka jeeday meesha khudbad aan la jaanqaadi karin dalka, asagoo aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, asagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sano la joogay, al-shabaab aan laga xoreynin, asagoo aan ka hadlin
dadkii lagu laayay shabeellada dhexe ee xusuuqada khatirta ahaa asagoo ka hadlin badii umadda Soomaaliyeed oo marowba dib loo dhigayo oo hadalkan uu soo qaadin asagoo ka hadlin doorashada waddanka ka dhacaysa iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka xiriirka ay leeyihiin asagoona ka hadlin arrimihii dastuuriga loo igbaday ee xildhibaanada federaalka ah aqlabiyadooda meesha jooga wax yar mooyaan intooda badneed arrintaasi aad bay u dhibsadeen. Eedeynta xildhibaanadan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu furay kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maantay ka furmay xarunta Filla Hargeysa. Wariye Cabdimaalik Muuse Culdoon oo muddo ka badan sanad ku xirnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Cali Cilmi Salaad. Dagaalo dheer oo dhinacyo badan ay sameeyeen kadib ayaa maanta suuragelisay in xorriyadiisa uu dib u helo wariye Cabdimaalik Muuse Culdoon oo ku xirnaa gudaha Soomaaliland. Sida wararka qaar ay ku waramayaan, siideynta wariye Culdoon ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Wariyahan oo in ka badan sanad ku xirnaa Hargeysa ayaa maxkamadda sare ee Soomaaliland waxay horey ugu xukuntay 3 sano iyo bar xabsi ah kadib markii ay ku eedeeyeen in uu wax u dhimay jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliland. Hase yeeshee wariyaha ayaa lagu sii daayay cafis la sheegay in uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Kadib sii deysmadiisa Culdoon ayaa mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay: maanta inaan xorriyadeedii helay, maanta ay taariikhdu tahay 15 Shawaal 1444 Hijriya oo waafaqsan 6 bisha 6 2020. Anigoo la xiray magaalada Burco laga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17 bisha 4 2019. maanta xor baan ahay, ilaahay baan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabbu xataa tarda, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqaya, mahadnaqaan lasoo koobi kara. Waxaan idiin sheegayaa haddaad isweydiinaysaan qaabkaan kusoo baxay, waxaan kusoo baxay cafis madaxweyne ayaan kusoo baxay. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sawdayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waad ogtihiin yani marxalada aynu ku jirno iyo xaalada aynu marayno waa marxalad muxuu ahayay ay tahay inaynu gacmaha isqabsano. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsano. Siideynta Cabdimaalik Muuse Culdoon ayaa waxaa soo dhaweeyey xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in la dilay madaxii amniyaadka dagaalmayaasha Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaje ayaa warkani Kalgacyo ka soo diray. Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulada Galmudug ee Puntland ayaa maanta si wadajir ah shir jiraad ugu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxayna kaga hadleen toogasho ciidamada danab oo kaashan iyo ciidamada BRS ta Puntland ay u geysteen in lagu eedeeyo inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo ciidamada ammaanka muddooyinkii dambe ay ku raajoogeen sida ay sheegeen. Saraakiisha ayaa sheegay in ninka toogashada lagu dilay uu markii hore u ahaa dhaawac, balse markii dambe uu isku dayay, iyagoona intaasi ku daray inuu ku hoolanaa diyaarinta qarax lagu waxyeeleynayo mas-uuliyiinta maamulada Galmudug ee Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay howlgalka maanta laga sameeyay Gaalkacyo. Waxaan ahayd xog la daba joogay. Waxaa la daba lahayay xog ku saabsan Al-Shabaabka kan oo muddo la daba joogay, kabacdi guri ay ku dhimaysanayeen dhimaalaysanayeen baa ciidanku ay ka soo qabteen. Ninkan marka hore ma dhimanay, waa u dhaawacmay, dhaawacay kabacdi qorshayaal kale buu ku dhintay oo wuxuu isku dayay inuu ka cararo ciidanka. Sidaas ayaa lagu dilay. Waxaa lala qabtay qarax ay rabeen inay qaxiyaan oo gaari ay ku xiraan. Waxaa la qabtay kuwo kale oo nool oo caadiya iyo hubkoodii. Waxaa la soo bandhigi doonaa insha allahu. Shabakad burburtay bay ahayd. Ninkaana wuxuu ahaa madax amniga, kuwa kalena waa saraakiil aan ka darajo yaray oo aan gacanta ku hayno. Kuwa kale oo maqan iyo raggoodii muxaadaraadka ahaa iyo kuwa maamulka lacagta u joogay halkan iyo kuwa dadka farta ugu fiiqa, kulli waxna waa haynaa. Wax kalena waan daba joognay, qof naga qarsoonayaa ma jiro oo Gaalkacyo jooga. Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Qaasim Shiikhdoon ayaa sheegay in labada maamul ay iska kaashanayaan amniga guud ee magaalada Gaalkacyo.
waxaan ku heshiinay howlgalada ugu dambeeyey iyo kuwa dambaba oo hadda ka bacdiyaba inaan isku mid aanu howlgalno cid kastoo amniga halis ku ah oo amni dar wadanka wada labada dhinacba inaan ka midaysannahay inaan wada dhinac kastaba ka howlgeli doonno inaan waxa wax amni darro ah aan hal mid aan ka nahay hal shaksi inaan ka nahay inaan hal meel aan wada geyn doonno wixii amni darro ah inaan hal meel wada geyn doonno inaanu hal meel aan ka howlgeli doonno bin cajiib xaaji raadio kulmiga gaalka sida warbixinta warkan uu ku eegay wariyaheena Hanad Maxamed Karaama dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 100 ruux oo ku xayirnaa dalka Hindiya waxaa maanta dalka dib lagu soo celiyay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Hindiya kuwaas oo tiradoodu gaaraysay ilaa 126 ruux muwaadiniinta maanta dalka dib lagu soo celiyay ayaa dalka Hindiya ugu xayirnaa saameynta ka dhalatay caabuqa safmareenka ee coronavirus xildhibaan maxamed xasan qooni oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo muwaadiniinta ku soo sugootiyay dalka hindiya ayaa sheegay muwaadiniintan ee dalka hindiya ku heysatay dhibaato badan taasina keentay in dalka dib loogu soo celiyo dadka soomaaliyeed ee maxamed ibn caafimaad ka imid dheer ee club waxyiray ilaahay baa mahadcelinayna marka hore marada waxaa leenahay in soo socda social soo socoshay oo safaarada soomaaliyeed ee hindiya safiirada iris ilyas sigaar xadanuuna shacabka soomaaliyeed waxaa leenahay safaarada hore ee ku dhahaa aanan wada shaqaysan anagu waxaa leenahay ilaahay baa mahadcelinayna safaarada soo socoshay oo sukeento inay soo gelisay inay muwaadiniinta maanta dawladda dalka dib ugu soo celisay ayaa waxay qayb ka yihiin boqolaal muwaadiniin ah oo dawladda asbuucyadii la soo dhaafay ka soo celisay dalal kala duwan oo caalamka ah burcad la sheegay inay dhac ka geysanayeen degmada dharkeenley ee gobolka banaandir ayaa maanta ciidamada ammaanka ay ka qabteen degmadaasi farxaan maxamed xuseen ayaa faahfaahinaya ciidamada ammaanka degmada dharkeenley ee gobolka banaadir ayaa gacanta ku dhigay burcad dhac iyo dil u geysanaysay shacabka ku dhaq degmadaasi howlgal ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka xaafadaha kala duwan ee degmadaasi ayay gacanta ku soo dhigeen koox burcad oo ku hubaysnay toorreeyo gudoomiyaha degmada dharkeenley ee gobolka banaadir abuukar axmed cado oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay burcada ay ciidamada amniga degmadaasi gacanta ku soo dhigeen qolooyin ayaguna tuugo ah oo habeenkii tuuriyo dadka nugul ku dhacay ayaguna waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka jiro laakiin ayagana runtii shaqo badanaa laga qabtay inta dhimanna insha allahu tacaala waa la dhamaystiri doonaa laakiin degmada amnigeeda waxa waa mid la isku halayn karo waddo kasta oo ka mid ah degmada dharkeenley ciidan booliis ah jooga oo ka shaqeeyo waan u mahadcelinaynaa ciidanka booliiska dharkeenley shaqada wanaagsan ay hayaan shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa bilooyinkii dambe ka cabanayay burcada dhac iyo dilka uu geysanayso degmooyinka gobolka banaadir farxaan maxamed xuseen aad ayuu mahadsan yahay goor dhow waxaan eegi doonaa qodobada dibadda waddanka hindiya ayaa laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa ee xanuunka covid 19 taas oo hindiya ka dhigtay inay ka sara marto waddanka talyaaniga kiisaska cusub ee laga helay gudaha dalka hindiya 24 saac ee la soo dhaafay ayaa waxay ku dhawaadeen 10,000 oo kiis iyadoona hindiya noqonayso dalka lixaad ee laga helay kiisaska ugu badan caabuqa korona dunida oo idil kiisaska hindiya oo qura haatan laga helay waxay ka badan yihiin 230,000 oo kiis halka tirada dhimashada dalkani ay kor u dhaaftay 6,000 oo ruux guud ahaan warka habeen oo idaacadda kulmi aad kala socoteenna waa naga intaas